براها بلشدة الصومالية وحا سيوينو هايستي ساعده لصورد عفاي جيريدا كوتي مالان حريسي جانناها كورا بيا يوروب ديقالي وكميد هيد دليارتا سيدوين عانكا وغا براها بلشدة يوروب ديقالي ايا وحا يشيلكو كشي انتا قرد حيسا مغالادا بربرا ايو سيدو كلي مغالادا هرقيسا غارهان ديق مدا دعار برو مالين مدكي شالي تولي قرالاد بدان لغسو قرأي ايا يوروب وحا لغو شيغي ان ميد كيدا لكيني لان حريسي جانناها كورا بيا isbitaal ka weyn ee magaalada Hargeysa habeenimadkii xalay Daawud Talaabo oo kamid ah dhalinyaradii kula kulmay markii uu shilkaasi dhacay ayaa waxaan ka wareystay balqaabkii uu dhacay shilkaasi iyo sidoo kale xilliga uu dhacay shalay to gelinkii dambe abaaraad uu afartii iyo xogaa markii saacaddu maraysay ayuu shilkaasi ka dhacay daarburug xageeda galbeed gaari fiti sabo hayo cadaana oo xagga Hargeysa ka yimi oo xagga Barbaro u socda anagu xagga Barbaro ka nimiyo xagga Hargeysa soo socono shilka la kulanay dhamaan gaadiidkii meesha marayo dhan gaadiidku ugu soo horriyay baan hayno soo istaaga waanu ku wada degnay shil aad u khatar buu hayo si xun gaadigaas uu dhacay gaadiga waxa fitista saarnayd afar qof oo midiinan tahay afartii qof dhaawac bay hayeen markii la soo qaaday saddex qof oo serious ah oo dhaawacoodu aad u cuslaa oo yinanta ku jirto darawalku ma ugu sahlanaa dhaawacaas oo isagu dhaawaciisu uu sida afarta qof kale la saarnaa uu dhaamay gaadhigaasu wadadu ka duulay dhowr jeer buu isrogay markii dambe geed buu ku dhacay markuu geed ku dhacay inantaas ka duushay oo inantaas meel laba talaabo u jirtay ayay dhaawacyo yada yaalay madaxay dhaw ku dhufatay oo gaadhiga la raftay marka sidaas walaal shir ku dhacay dhaawacyo waxaan filayaa kulli xagga Hargeysa markii dambe loo soo qaaday kulli wadadu de aad buu samaysantay waa wado qurux badan oo imanka farta laga qaaday wadayaasha gaadiidkuna de kulli mas'uuliyad inay saaraan oo ay taxadir badan muujiyaan oo gaadiidku markuu xawaaraha inta la ku socdo xoolaha ka hor iman kara gawaadhi wadada qaladka hordhisa ka hor iman karta wax kasta way dhici karaan kulli inay taxadir far badan ku daraan baa de muhiimadu weeyii oo ay aad u taxadiraan de kulli ilaahay baa la kaashaday ilaahay baa xilaaliyay laakiin hadana xawaaraha inta la markad ku socoto inaad taxadirkeeda yeelato oo aad aad u fiicnaato baa wanaagsan marka walaal shirkaas uu saas u dhacay goob joogayaasha meerka markii la kulmay shirkaas ee goobta kula kulmay waan ahayn markii dambe xalay waxaan loo sheegay in aan tigeeriyootay dhaawaca inta dhaawacantay waxaan leenay Ilaahay caafiyo in inta dhamaatay Ilaahay u naxariisto Ilaahayna dii ehelkiidii qaraabadeedii iyo dadkii ay ka baxdeen samiriyay imana ka siiyo anaguna de shirka xilligaas aan la kulanayo saas aanu adigu gaadhigii burburkiisii taayirkii ee gaadhiga ku muuyeerin muraayadii ku muuyeerin gaadhigu in badan buu shirkay inantu way ka duusho ilaa toobkii ay xidhnayd ilaa sharabaadada ay xidhnayd ilaa timaheedii wixii ba meesha yaaleen marka dhaawacaad culus oo de miisaankiisa leh oo shil aad u fulxun buu ahaa dadkii meesha marayeen dhamaan ku cumri qaadashay yar gaga xugu filnaa kulli dokumentigii gaariga ku dhex jiray gaariga darawaladii wixii ugu jiray oo dhan markii dambe gaari xagga dhayna xagga Hargeysa ka yimi xagga Badbaro socda nin askari iyo booliis oo la socnaa ilaa traffic markii dambe ugu yimaadeen marka ninka askariga ba dokumentigii iyo wixii uu ururinayo bac weyn oo bacahan waaweyn raashinka ku gurayay oo ugu gurayay qolada de gaadhiga dhaawacyada iyo meedkoodii la qaaday marka dokumentigoodii iyo waxa ayagoo guraya ayaan anagu ka nimi traffic-na joogo ninka alaabta ugu gurayna booliis aha marka deelaha uu naxariisay intii ku dhimatay inta dhaawacaaye maanta jeeftana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo sidoo kale daawadyaal waxaa la sheegay in Yurub digaale ay hore shil u gashay kaasoo aanay wax weyn ka soo gaarin laakiin shilkani wuxuu ki sababay inay nafteeda ku weydo alan xariijinaha ka waraabiye kurad cunnaabi MMTV.